ಕವಿಸಿ ಒಡೆ ಮುಟ್ಟು ಬಾಣಿ ಸವೆ ಪರಶಿಯೋ ಹುಟ್ಟೆ ಯುಗದ ಬುಕ್ಕೆ. kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii kororso aqoontaada. bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baani qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aynu ku soo qaadan doonaa faa'iidada uu leeyahay baytaraafku. in badan oo dhegaystayaasha ah ayaa waxaa laga yaabaa xilliga qura ee ay baytaraafka isticmaalay in ay tahay marka loo saaro saladka amase khudaarta, laakiin ay yar tahay dadka had iyo jeer shiita ee isticmaala. haddii aynu eegno baytaraafka, waxaa laga helaa nafaqooyin fara badan, waxaana uu leeyahay faa'iidooyin marka la shiido ama la miiro. waxaana uu daawo ka yahay dhiigyaraanta, bawaasiirta, iyo kaliya xanuunka. sidoo kale waxa uu biyaa tuxubta madaxa, iyo had iyo jeer waxa uu fiican yahay habka dheefshiidka, caloolistaaga, iyo kansarka, iyo weliba xanuunada ku dhaca wadnaha. sidoo kale waxa uu ka hortagaa haweenka caadadu ay ku xumaadeen si uu toos uga dhigo caadadooda. sidoo kale haweenka uur kale ayaa iyakana kaalin weyn uu ka qaataa, waayo waxa ku jira maadooyin fara badan oo nafaqo ah iyo fitamiino. waxaa kaleeto oo ilaaliya duxda maqaarka iyo timaha, waxaanu siiyaa bilic gaar ah. haddii ay tahay dadka had iyo jeer xanuunada wadnaha u buka, ayaa waxaa lagula taliyaa inay isticmaalaan oo ay had iyo jeer isticmaalaan baytaraafka oo ay miirtaan, waayo waxa ay hoos u dhigtaa kolesteroolka xun, waxaanay hoos u dhigtaa wax kasta oo dhibaataynaya socodsiinta halbowlayaasha dhiigga. waxaa kaleeto oo ay ka hortagtaa ina uu hoos had iyo jeer ay u dhigto inay hooyooyinka ay ku dhacaan marka ay uurka leeyihiin ee ugu horreysa dhiciska oo kale, waayo waxaa jira maadooyin fara badan oo ay ka mid tahay vitamin B-ga iyo folic acid. waxaa kaleeto uu ka hortagaa isticmaalka baytaraafku in qofku cabba had iyo jeer laba xilli ambase sharaab ka dhigta laba koob, inuu ku dhaco xanuunada xunxun ee kansarka maqaarka, kan sambabada, iyo kan ku dhaca hunguriga intaba. waxaana ku jira maadooyin awood u leh ka hortagga kansarka. waxaa kaleeto uu ka hortagaa had iyo jeer neef-mareennada iyo dadka ay neefto ay hayso. waxaa lagu tilmaamaa baytaraafka inuu yahay sunsaare, waxaana uu xoojiyaa unugyada dhiigga cadcad isaga oo ka saara jidhkana waxyaaba fara badan. waxa uu kordhiyaa awoodda, waayo waxaa ku badan karbohaydareedka, taasina jidhka ayay siisaa awood fara badan. waxaana had iyo jeer isticmaala dadka ciyaartooyga iyo dadka had iyo jeer shaqooyinka adag qabta, waayo tamarti xoog leh ayaa uu leeyahay. waxa uu wanaagsan yahay dhinaca curuuqda iyo neerfiska iyo xanuunada ku dhaca maskaxda, waayo macdanta potassiumka qofka marka ay ka yaraato ayaa waxa ay ku keentaa in ay dhibaatooyin fara badan ay kaga yimaadaan dhinaca maskaxda. sidaa darteedna cabitaanka baytaraafku waxa uu kordhinayaa potassiumka oo u fiican u dheedu wadnaha iyo maskaxda intaba. dhinaca kale waxa uu ka hortagaa baytaraafku asaasaqa iyo weliba xasuus guurka amase dadka xusuustu ay ka xumaato, gaar ahaan marka uu dadku noqdo waayeelka. waxaa kaleeto oo ka hortagaa dhibaatooyinka uu keeno gabowgu oo ay ka mid tahay dhinaca jidhka, jacsadka, iyo duuduubnida, iyo dadka had iyo jeer gabowshaha hore ay ku dhacaan oo isaga oo wakhtigii aan gaarin gabowga jidhkiisu uu nafaqadari uu gabowsho muujiyo. sidoo kale waxa uu ka hortagaa dhinaca dhiikarka, waxaana la ogaaday in cabitaanka baytaraafka uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hortago dhiikarka. waxaa kaleeto oo u fiican yahay dadka maqaarkoodu qallalo ee u naashifo ee had iyo jeer uu ka muuqdo qallaylku. isticmaalka baytaraafka oo la shiito la caba waxa uu sare u qaadaa caafimaadka beerka, waxaana uu u fiican yahay ka hortagga iyo inuu sunta ka saaro beerka. dhinaca kale timaha ayaa isagana waxa uu ka hortagaa in ay timuhu ay daataan. waxaa kale oo lagu tilmaamaa in uu yahay mid dhinaca muruqyada iyo wadnaha intaba ka hortaga inay muruqyadaadu dhismaan isla markaana wadnahaagu uu dhaco amase faalig iyo dhimasho degdega ay ku timaado. baytaraafka waxaa lagu tilmaamaa inay macaadiin fara badan ay ku jirto oo ay ka mid tahay macdanta birta, ironka, magnesiumka, manganese,
سوديوم سينك كوبر سيلينيوم waxa kale oo uu yahay il bil aadamku uu ka helo folic taas oo ah vitamin B ga iyo waliba in uu ka helo si ay u noqdaan uruqdiisa qaar si fiican u shaqeeya waxa uu ilaaliyaa sida ay soo sheegnay dhinaca abeerka beerku waxa uu ka mid yahay xubnaha muhiimka sida dirteed marka ay ku dhacdo beerka nafaqadari isagoo oo suntu ay ku badato qofka oo alcohol abaya ama qaad cunaya ama waxyaabo mid cunaya ama subaxa kale ay keenaan waxyaabaha kale ee aynu cunayna cuntooyinka intaba waa uu ka saaraa waxa uu leeyahay nafaqooyin fara badan waxaana lagu tilmaamaa inuu 188 baytaraafku uu ka kooban yahay had iyo jeer biyo sonkor ayaa ku jirta feber ayaa ku jira waxa kaleeto la ogaaday in uu ka hortago dhinaca caabuqa jirka iyo waliba dhiig yaraanta maadaama ay folic acid iyo ironkuba uu hodan ku yahay waxaa iyagana muhiim ah inuu had iyo jeer dadka uu ku dhaco dhiig yaraantu uu kor u qaado maadooyin fara badan iyo fitamiino fara badan ayaa ku jira uu ka mid yahay vitamin B kaasoo caawiya in cuntooyinka iyo unugyada dhiiggeennu ay si wanaagsan ay u shaqeeyaan sidaa darteed ayaa waxa uu yahay mid aad iyo aad u muhiima macdanta calciumka ayaa lagu tilmaamaa in ay tahay macdinta aasaasiga ee jidhkeenna u baahan isla markaana koritaanka jidhku u baahan yahay magnesium oo iyaduna ilaalisa isla markaana jidhka difaaciisa kor u qaada iyo xanuunada wadnaha ku dhaca muruqyada iyo xididada curuqda nerfaska intaba manganis oo iyaduna waxay caadi garaysa had iyo jeer si uu raashinkeennu u noqdo mid dheelitiran isla markaana sonkorta dhiiguna ay u caadi garowdo waxaa ku jirta macdanta fosforas oo iyaduna ah macdan aasaasiya oo nafaqo siisa dhinaca ilkaha lafaha iyo sidii loo bedeli lahaa unugyadeennu markaa ay dhintaan ay u bedeli lahaayeen macdanta kobarka ayaa iyaduna dhinaca lafaha iyo xididada dhiigaba u wanaagsan isla markaana ka shaqaysiisa sidii difaaceenna jirku u noqon lahaa mid caadiya macdanta siinka ayaa ku jirta taasoo kor u qaada isla markaana ilaalisa nabarrada sidoo kale u dheeduna dhinaca difaaca kor u qaada waxaa ka mid ah haddaba waxyaabaha ay had iyo jeer aad lagu tilmaamo in ay ka hortagto dhiig yaraanto taasi oo ay keento marka uu qofka birtu ay ka yaraato iyo nafaqadu intuba sidaa darteedna markuu qofku isticmaalo had iyo jeer baytaraafka waxa ay keenaysaa in ay unugyadaasi cascasi ay bataan isla markaana oxygen-ku dhiigga ay si fiican ay u gaadho calaamadaha dhiig yaraanta oo hore aynu sheegnay oo ay ka mid tahay qofka oo daala qofka oo had iyo jeer muujiya madax xanuun iyo wadnaha oo aada u garaaca iyo calaamooyin kaleoo ka mid ah oo inta badan dadka ku dhaca had iyo jeer balwada leh ayaa loo baahan yahay inay isticmaalaan baytaraafku waxa uu had iyo jeer loo isticmaali jiray ilaa waqhtiyo hore oo qarniyadii hore ayaa la isticmaali jiray sidii ay wax weyn uga qabtaan dhinaca dhiigkarka oo kale waxa uu hagaajiyaa dhinaca qulqulka dhiigga waxaa kale oo hoos uu u dhigaa dhinaca barasharka taasi oo xilliyadaasi hore dadku ay u isticmaali jireen ambase qarniyadii innaka inagu horreeyey sidoo kale waxa u isticmaali jireen in uu sunsaaran yahay oo uu beerka ka ilaaliyo sunta iyo in laga helo faytamiino ayaa quruntaasi hore ay dadkaasi u isticmaali jireen sida aynu maanta ognahay waxaa kaleeto ugu dambeyntii la ogaaday in faytamiin C-ga ku jirta baytaraafka uu yahay mid aad u awood badan isla markaana sunsaaraha isla markaana caawiya in awoodda difaaca jidhkeennu ay iskaga ilaaliso xanuunada iyo inay had iyo jeer ay ku kabto ama ay waxyaabaha ina soo gala isla markaana ay ka saarto sidoo kale waxaa jirta faytamiin A-ga oo isagana dhowaan la ogaaday in uu ka mid yahay maadooyinka ugu muhiimsan ee had iyo jeer uu ka kooban yahay amase ku jira baytaraafka ayaa isagana si weyn waxaa loogu ammaanaa in uu ilaaliyo xubnaha jidhkeenna ee jilicsan iyo weliba waxyaabaha ay ka mid yahay sida maqaarkeenna amase caafimaadka maqaarka waxa kale oo la ogaaday in dhinaca maadaama faytamiin A-gaasi ku jiro in had iyo jeer caadka iyo xanuunada ku dhaca dhinaca indhaha iyadana uu ka hortago sidaa darteed ayaa baytaraafku waxa uu yahay khudaar aad iyo aad u jaban t
todobaadkan iyo barnaamijkeena intaas ayaan ku soo gabagabeynaa tan iyo intaan ku kulmi doono waa Saad Axmed Aydiid iyo aniga oo idin leh fi amanatillah. Bani aadan kuba bilowi si hore uslu bani qabay barashiyo hukee yu kaga bukte